شان فايدو او ليهي لوسكو لوسكو ماهان انو معايهي اوكلية لكن شدو كالي آد ايو نفاق بدن يهي هدبا واكوانا شان فايدو يين او ايتهي اناد قدر ساتو لوسكا انتظادا كو لوسكو وحوقاني كيهي نفاقوينكا لوسكا واحا كبوحا نفاقوين مهيم اهسيدا بروتينكا فايبركا تفنكا عافماتكا قبا فيتامينو هي معدنو وحيد بحيا نفاقوين كالدوان سيدا فيتامين اي مغنيزيوم سلينيوم ايو انتي اوكسيدنتيس كواس او فايدة اوليح عافيماتك قود لابو عافيماتك ورنها استعمالك اللوسك سيجوك تاه ايالا لحيريريا حسو داعا الحاليستا عذر هذا ودنها لوسك وحا كتيرا دوفان آن دركسينين او اي كتيرا دوفانكا مونو انتو انساتوريتد ايو بولو انساتوريتد كواس او كاعاوية حسو بيجيستا هيراركا كولسترول كحون كورنا او قادة هيراركا كولسترول كواناكسن waxa kale oo ku jira arginine oo ah amino acid wanaajisa shaqada xididada dhiigga sadex maaraynta miisaanka inkastoo uu yahay kalori cufan lowska ayaa dhab ahaantii ka caawin kara maaraynta miisaanka marka loo isticmaalo si dhexdhexaad ah isku darka proteinka fiberka iyo dufanka caafimaadka qaba waxay ka caawinayaan inaad dareentid dareg iyo qanacsanaan taasoo yareynaysaa suurtagalnimada inaad aad wax cunto cilmi baaristu waxay soo jeedinaysaa in cuntada lagu daro lowska ay xataa kor u qaadi karto dhimista miisaanka afar dardargelinta shaqada maskaxda lowsku wuxuu hodan ku yahay nafaqooyinka taageera caafimaadka maskaxda oo ay ku jiraan antioxidants vitamin e folate iyo omega 3 fatty acid isticmaalka lowska ee joogtada ah ayaa lala xiriiriyaa hagaajinta shaqada garashada iyo hoos u dhaca khatarta garaadka hoos u dhaca da'da shan inflammationka oo yaraada caabuqa daba dheeraada waxaa lala xiriiriyaa dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan sida wadna xanuunka macaanka iyo noocyada kansarka qaarkood lowska waxaa ku jira isku dhis ka hortaga bararka sida polyphenols iyo dufanka monounsaturated kuwaas oo ka caawin kara yareynta bararka jirka marka lagu daro qayb ka mid ah cunto dheelitiran nafaqooyin kala sooco waxtarka khudaarta allah subscribe follow iyo share dheh